هيئة مهرينتا مسيبوين كقرن كصوماليات اي صدما ايا ماانتا دونيسي داشحنات غرغار او ديرتاي اما غالادا لاس عانود ايا سيدو كلا اديغان او كارميو مامولك غلمدوك او دوان لغا حرية اوروكا الشباب شحنات غرغار او لغا دري مغالادا مقدشو ايا اسوغو جرا اراشين كاقويه سكلا دوان اكواسي او لغو طلقالي شعبك لاس عانود ما داما شعبك كردقان حرنتا غوال كصول او سامينكو يشي ادغالك حالكا كصعدا هي أدى صدمة أي سيدو كلا مقالة اللاس عانود أدر تي غاري نوعا قرمت كدك دقا أكاسي اللوغو طلقالي إن حرومها عافمات كاللغو جيو دادك كردا وعما علادة كألوسن مقالة اللاس عانود دكد وين مقالة مقدشة أو أهيد هالكا اللغة ديريقر غاركن أي وحا قوب جوغ أها أقدومية كوحيقين كاللبات أي أقل كسري عبدالله علي حرسي تمعد أقدومية هي أدى أمارين تمسيبوين كقارن كأمحمود معالين عبدالله أقاسمها قود أي هي أدى أمارين مسيبوينكا عبد الرشيد محمد حسن الزنترا يسيدو كلا مزولين كترسن دولة فدراك الصومالية يسقوا لها اللي يور باهنتا يا قدومية هي أدى صدمة محمود معلن عبد الله وح وكور بحيي أجرجار كان ما أنت لقدر ما قال هذا مقدشو يسقوا نحوسي إن أي فلين يانا أمر كي مدحونها الصومالية يكن رئيس الوزراء هاي كو أهدن أجرم الشدة الشعب كقصو كان ما قال هذا لاس عناضة وحن ما أنت نتجوجنا دكدي ما قال هذا مقدشو وحن درينا رنتي raashin aan u direyno runtii dadkii ku soo ka soo qaxay degmadii Laas Aanood oo runtii dagaalada ay ka socdeen waa ka xunnaa inay wali dagaalada ka socdaan moodul gudoomiye waxa rabnaa inaan ku sheegno inaan direyno raashin ka raad arkaysid oo ka kooban bur iyo bariis iyo sokor oo iyo qamadi oo runtii aan rabno inay dadku deegaanka oo aan ognahay inay banaanada daatay yihiin in loogu sii kaalmeeyo waxa kale intoodan rabnaa inaan rarno ambalaas oon rabno inay dadkii dhaawacyada ahaa ay ka soo qaado intuba waxaan rabnaa inay markabkan taagan uu qaado waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inay dadku noo fiicnaadaan waxaan ka rajaynaynaa meesha inay nabad noqoto ay dadku guryahooda ku laabtaan laakiin ka harima doono hadii ilaahay yiraahdo waxaan isku dayi doonaa dadku maadaama ay banaanka taagan yihiin in shelter loo helo oo teendhooyinkii iyo busooyinkii iyo waan ognahay inay dhulku mar habeenkiina qabow yahay maalintiina kulul tahay marka aad iyo aad u maasantahay ku soo dhawow waa uun maalmihii aan ka shaqeynayna howlaha maalin kamid ah dhinaca kale ee gudoomiye ku xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdullaahi Cali Xirsi iyo Zanatara Samira Maxamuud Haaji ayaa uga mahadceliyay Maxamuud Macalin iyo madaxda uga sareysa dalka sida ay isugu howleen ugurmashada shacabka ku dhibaateysan magaalada Laas Aanood oo todobaadkii saddexaad uu ka socdo dagaal u dhaxeeya ciidanka maamulka Soomaaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka waxaan salaamayaa oo mahadnaqayaa gudoomiyaha hay'adda masiibooyinka Maxamuud Macalin iyo agaasimiisa agaasimi Cabdirashiid oo isaga hay'adda ka tirsan Senator Samira oo yana halkan nala taagan waxaan maleeyaa oo markii ma galan karo inta jeer ay tahay aan u mahadcelinay hay'adda iyo gudoomiyaha iyo agaasimiyaasha shaqaalihiisa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar walba sida ugu heelan yahay wax ka qabashada baahida dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan abaaraha iyo colaadaha soo cusboonaaday ee gobolka Sool gaar ahaan degmada Laas Aanood runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa arrinta wax ku oolka ah ee mar walba la gargaar taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka aan anagu matalo maanta ugu dambeysay dagaalo xoogan ayaa ka dhacay runtii waana ka xunnahay dagaalkaasi inuu soo socdo in badan baa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo anagu baan ku baaqnay in xabada joojin ka dhacdo laakiin weli isma taagin dad shacaba iyo maamul deegaan sheeganaya oo meel ku dagaalamay dhibtay leedahay waxaa lagu qiyaasay hay'adaha caalamiga ku qiyaasay in 280,000 ilaa 300,000 ay ka bala kaceen dhulkoodii ay deganaayeen oo sida nabadda ku deganaayeen waxay dhex jifaanuna waxa weeye dhir iyo baadiye iyo tuulooyin la iskor saaran yahay aad iyo aad aan hay'adda iyo gudoomiyahooda iyo madaxdooda kaleba ugu mahadnaqaynaa sida anagu u barbar taagan ummadda Soomaali gaar ahaan dadka reer Laas Aanood gudoomiye aad baan kaaga mahadnaqaynaa abaalkaaguna gaar ahaan ma guuli doono insha Allah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana sidaas si leeg ayaan ugu mahadnaqaynaa sida iyaguna u kala taageen shacabka Soomaaliyeed ee barbaariyay aad iyo aad baad mahadsantiin awalan waxaan u mahadcelinaa Ilaahay marka labaadna gudoomiyaha iyo hay'adiisa sida fiican ay noogu dadaaleen iyo sida ay noogu hargabaxeen dhinac walba hadday noqoto waxaan kale u mahadcelinayaa dowladda madaxweynaha ra-iisul wasaaraha sida ay noo garab galeen
إن شاء الله أنا أقول هذا الكلام سان كسي وذا نادو إلى هنا. عسك استبع هي أدى صدمة أيام مسؤولية جارة إسكسار تي يقول مشهد الشعب كقصة عن مجلة الله سعاند يدون الجرجر إنه يمد دبابة أدر تي أحرن تقبل كسول وحنا حسد مدن إن هي أدى صدمة أي مجلة الله سعاند كسو ضاب شيء أدد كله أبقال قف قوة أو قبة أدى وعيك للدوان إسلامك أنا الله كان مجلة مقدشو أسيله لتعالو حال ضد عافي مادة.